وفتيو هجامين يو وسيرك وسارة دور فافين تا سومالي لان محمد موسى ديري ايا سوق عري مقالة عيرقابو وحنا وسيرك واي سعودة الكيسة كوهلين ايين وسيرك وسارة عدالة دا سومالي لان وسيرك حيجان كاريما قودة سومالي لان ايو حبنا كالي دوليات كالقلبات اي مقالة عيرقابو كاقهور تيجي اسلامر كاسينا كسور دوويي مسوليين تمامو الكاقوبل كاية دقمة عيرقابو مضح داقميد ايا دادوينة كالي كدب سور دوين تاسينا وحا حالكاسي كاد لاي ماير كدقمة عيرقابو اسماعيل حاج نوري برساف كاقوبل قبل كسناك محمد أحمد عالين تيم برو يسيدو كلاقار كمي دا مدح دا غميت كي وفتي دا سيسور دوين يي وفتي شرف صلاة كيمي عاصمة دي هالقيسة وشيركة وشارة دا ورفافنتا وشيركة عدالة دا وشيركة حقين كارماك ودا وفتي رسو عضا وحمد الله ناكو سور دوادا غير قابو وحمد الله ناكو سور دوادا قبل كسناك ودهان يقارهان دقمدا ayrgaabo mikay nugelino u jeedadeena waqtigu waxa weeye ka qayb galka munaasabada 18 May waxaanu filaynaa inaynu khayr badan iyo xus badan iyo dabaaldeg badan kala kulmi doontaan way idin ku soo dhaweynaa xageenka arimaha gudaha oo u yimi gobolka ka qayb galka munaasabada 18 May waxaanu leenahay dhamaantiin ku soo dhawaada magaalmada gobolka Sanaag gobolkiindii walaa wasiir soo dhawaada magaalada inuu weeyaan waqtiga oo Ramadaan ah iyo xilliga oo gaaban baynu isku soo beeganay inta soo dhaweyntu waa ka fiicnaan lahayd waana ka qurux badnaan lahayd soo dhawaadan leh 100% wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye oo gabagabadii halkaas ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka socdaalkooda uu ku sheegay sidii ay xuska munaasabada 18 May u gala qayb gali lahaayeen bulshada magaalada Ceyrgaab iyo gobolka Sanaag guud ahaan ree Sanaag rasabka meerka iyo odayaasha waxaan leeyahay aad iyo aad wad mahadsantiin sida sharafta leh ee noogu soo dhaweysay gobolka waxaanu halkan u nimid inaanu idinla qaadano farxadda iyo dabaaldega 18 May oo inagu culus waxaanu halkan u nimid inaanu farxadda idinla wadaagno waana isku mahadsantiin insha allah waanaynu nasiib nabadgelyaha inoogu dhici oo aynu ku wada ciidi doono insha allah intaasi kadibna waxa weftidaasi loo soo galbiyay gudaha magaalada Ceyrgaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV Ceyrgaabo